iyadoo wali ay sii soconayso qaylo dhaanta ba'an ee laga soo sheegayo abaaraha ba'an ee ku dhuftay meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa wufdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo sida deeq gurmad ah ay cabaarashantii barkii galabnimo ee maalintii shalay ahayd ay ka soo ambabaxeen magaalada Hargeysa deeqdan oo ka koobnayd biyo, dawooyin iyo waliba cuntooyin isugu jira nafaqooyin ayaa la gaarsiiyay meelo badan oo ka mid ah galbeedka magaalada Geerisa waqtigan ay ku sugan yihiin qoysas reer guura ah oo wajiyadooda ay ka muuqato duruf adag iyo xaalada baana ay ku yeelatay abaartu iyagu dadkan isugu jiray dad waaweyn dumar caruur hooyooyin uur leh iyo waliba hooyooyin sita caruur jira 20 cisho waxaanay noo sheegeen in xoolahoodii abaartu ka laysay madiino afkaas xanuun afkaas xanuun inta xanuun في عانة سكلة لكن فقط غير المهر لا باتعش قردي وحن كو قورة ما هايستو راشين هان دادي سيسا وحن كو قاتين كو مهلاي بابور الله يقول رمهين مهلاي حالا دايد ما انتا ورمين كاي تالا وحن نوان نوالو جيت كينا مرين كرا يمغلي وحن كا يبسن نماله وحنا أقول يا رمالة، وطد يدوية غير بكتيرنا. بيا عرض بابنا مريونا ودرمبا. أنت دينا، أنا أقول بلا أنت أبن هالك هو إيمان. هالك بعنا يرى يرشد ده وده نبصي. أنت بابن أبننا ده كرسنا رب رب. ويا أبو أبو ترى كله بالله بعيش. هدي داري وقرا بابا واحد وين وابا مالين. هاي. بدي بوحي أن مور وذا نيبا نجاقدنت هداي دمير تاي هداي أور تاي إيه مكان دبر كان وحكو سيدا ناو سران وتو كبين وانا قاعد قط أنصني بدا كربانوس عنها waxaanu halkaasii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Raacade gacantiisa ku siiyay deeqdii uu siday waxaanu wasiirku ka waramay dareenkiisa waqtigan isagoo beesha caalamkana ugu baaqay in dadkan lala soo gaado gurmad si waxaanu ku aragnay arin naxdin leh oo aan laga adkaysan karin oo aan la suugi karin oo aan la eegan karin baan aragnay dadkaas waa dad aad iyo aad xoolihii waxaan dhamaadeen oo taageeyeen dariiqyada dad waxay u badan yihiin meelo fogfog ka yimid oo ilaa Itoobiya ka yimid mushkilada uu dareenno waxa weeyaan xoolihii oo socon la oo halkii dadku ay ka yimaadeen haday gaar lahayn socon la dhibaatada kale haysta waxa weeyaa hadii baabuur waxaan u qabanayaa dhowr baabuur hore oo qaaday xoolihii maadaama aanay cunto cunin baabuurki markuu la socdo ama ruxo way wajiyo horumar la joojiyo la joojiyo wixii kale loogu talagalay yacni aha laga soo kaban karayay in wax walba loo jeediyo xagga abaaraha iyo dadka iyada iyo dunida caalamka inta kale ayna maqlaysay ama aynu u diri doono sawiradan ama la gaarsiin doono waxaan qabaa in gurmad caalami ah muxuu haday tahay dowladaha caalamka islaamka haday tahay kuwa kale reer yurub idaa walba idinka joogay ee aanay sugin dadka markay baqtiyo inay silig ku mudaane intay dhaqaaqi karayaan in wax lala soo gaadho ee dowlad caalamiyeen ka codsanayna dowladuna waa u diyaar deeqdan ayaa hay'adu mid hor dhaca iyadoo la filayo in deeq kale in deeqaynta ka badan ay soo gaareen deegaankan maalmaha soo socda maxamed cumar cabdillaahi maxamed daariq iyo musafaadan tahar telefishanka caalamiga ee saar magaalada geerisa